telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa booqday masjid ku yaala gudaha degmada Ceegaag kaasoo qabiyo ahaa ku dhawaad muddo 3 sano culimaadinta gacanta ku haysta masjidkaasi iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Ceegaag ayaa walaalaha muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka ka codsaday inay soo qabiyo tiraan masjidkani iyagoon u mahadceliyay cidii hore gacan uga geysatay dhismaha masjidkaasi Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu amaanay oo inaga qaseeyay Abu Ibrahim Nabi Ibrahim alayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil Nabi Ismaaciil aha markay kabcada beeninayeen bilahay inaga qaseeyay kabcadaas waxa weeye waa meesha ugu faldiga badan adduunyada waxay kulansatay baa la yiri in khayraadka adduunka oo dhan la geeyo nimcada inay ku beegan tahay meel ay Baytul Cuzzi oo malaa'igtu ay dhawaafto waa meel aad u fadli badan sida kabcada Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil u binayeen yaynu inana u binaynaa Baytullaah u binaynaa baytka aynu binaynay waxaynu la soo maray xaalado fara badan baan la soo maray waxaynu ka bilownay markii dhulka in la iibiyo dabeedna xoolaheena aynu haysanay aynu wax kaga qabanno xoolaheeni markii aynu wax kaga qabanay way naga gantoobeen muuminiinta waxaanu bandhigaynaa marka ahlo khayrkee wanaagsan in guriga Ilaahay ay wanaagsan ay ceega ku yaala ay naga soo caawiyaan oo iyagu ay wax soo gashada gurigaasi wuxuu qabiyo ahaa ilaa 2015 uu qabiyo ahaa waxa aan u maleynayaa in la sugeeyay dad khayr leh oo wanaagsan marka waxaanu ka codsanaynaa muuminiinta na arka ee na maqlaya ee na daawan doona inay masaajidkaas ay gashadaan muraadkooday helayaan sida ay u ballan qaaday qofkii wax la baxa qofkii masaajidka waxa geliya Ilaahay baa u ballan qaaday inuu jannada bayd uga bineeyo kan aanu isugu nimid masaajid ayaga ku yaala oo qabiyoobay ilaa iyo hadda 4 sano la soo dhisay waxaanu doonaynaa masaajidka in aan la qabiyo tiro intii wax gashatayna way gashatay way ku noqoto intii aan waxba gashana ay ka qayb gasho halka aan taaganahay waa masaajidka degmada Ceegaag ee qabiyada aha muddadaasi uu sheegay ilaa 2019 qabiyo aha dadkii muslimiinta ee halkaas soo gaarsiiyay iyo kuwa aan wali waxba ku darsan ba uu baahan yahay waa Baytullaahi ee ummadda Islaamka oo dhan baanu waxaan ku codsanaynaa inay masaajidka nala qabiyo tiraan ee halka uu marayo waad aragtaa waa kala baray yahay haduu u bato masaajidka Baytullaahiga wixii muslimina ee ummadda Nabiga ee Islaamaha caalamka jooga waxaan codsanaynaa inay nala qabiyo tiraan dadkaas ilaa 2019 qabiyo ha wixii muslimiina ah ay wax ku darsaday inay wax dambe ku darsadaan wixii aan waxba ku darsanayn ay ku darsadaan ayaan codsanaynaa aanu taaganahay masaajid qabiya oo ku yaala degmada Ceegaag masaajidkaas oo ay hadda shaqadu ka socoto waad arkaysaan shaqadu ka socoto masaajidka haddeer shaqaalaha maanta lagu gacanta kula jira wax dhaafsiisan oo loo hayaa ma jiro waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta kala joogta adduunka daafihiisa in qof waliba uu soo gashado hantidiisa uu soo gashado kaasoo uu ku liibanayo akhriya adduunkaba qofkii masaajid hanti gashada waxaanu leenahay masaajidka soo dhista qof kastaaba waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad qof waliba hantidiisa ha gashado wixii hore wax u gashaday halkaas soo gaarsiiyayna waa u mahadcelinaynaa waa mahadsan yihiin Ilaahay xaqiisana way ku sharfan yihiin kuwa inta hadeer qabyadaana waxaan u leenahay walaalaha Islaamkii dhammaantood qof kastaba waa u meelyaal ka faa'iideysta maanta tan waa laga tagayaa dunida waa laga tagayaa aakhiraa loo socdaa nin walana wuxuu hormarsado un buu aakhirana u tagayaa waraxmatullaahi wabarakaatu yaa jamiicul muslimiin halkan sida la sheegay waa masaajid ku yaala degmada Ceegaag qabyana ah muddana qabya ahaa waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa dadku wuxuu yiraahdaa baan wax dhigtay baanka rasmiga ahi waa kan iyo wixii lamid ah baanka rasmiga ahi baanka adduunka waa laga dhintaa waa laga dhacaa way gubataa tani intaa midna aana uma aha baankii rasmiga ahaa weeye muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in ay baanka Ilaahay soo dhigtaan sadaqo ku bixiyaan kuwii hore u dhigtayna way mahadsan yihiin miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro ugu dambeyntiina walaaltar wixii aad tari karto waa meesha ugu khayrka badan meel wax la gashado waa beydkii Alle subxaana wa tacaala uguna hagaaji telefoonada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda
والليبان أحمد عيسى الليبان قرن وركة الفشنك عالمية سومالي نيوز تجمد عقاق.